dalka Liibiya ayaa sanadihii u dambeeyay la daala dhacayay dhibaatooyin xoogan oo u horeeyaan dagaalada iyo macluusha ka jirta dalkaasi oo la dhigi karo waxay 500 oo jeer ka hoos mareen halkii ay taagnaayeen xilligii uu joogay Qaddafi. Dalalka NATO oo ah dalalka fidnada ka kiciyay dalka Liibiya ayaa albaabada u furay Mareykanka iyo qowlasato yaryar oo Liibiyaan ah kuwaas oo ka shaqeeya danaha reer galbeedka isla markaana burburiyay kaabayaashii iyo dalkii la dhigi jiray Liibiya. Kooxahani ma lahayn wax ujeedo ah oo ay kaga qaban karaan danaha dalka Liibiya kadib riditaanka Qaddafi. Sidoo kale ma aysan lahayn ujeedooyin iyo rabitaan iyaga ka soo go'ay oo ah in Liibiya loo beddelo nidaam dimuqraadi ah oo ka jira dalalka carabta. Arrintu taas way ka fog tahay oo qofka si dhow la socday xaaladda Liibiya wuxuu ogaan karaa in wixii ka dambeeyay xukunkii Qaddafi dalka Liibiya uu isku beddelay dal hub sharci darro ah ka buuxaan ayna ka jirto fawdo oo aadan kala saari karin askariga dowladda iyo kuwa kale ee tuugada ah ama dambiilayaasha iyo caloshadu shaqaystayaasha u shaqeeya danaha reer galbeedka. Xaqiiqduna waa tan ka dhigtay in riyadii dadka reer Liibiya lahaayeen ee ahaa in waddanku nabad iyo baraare hela Qaddafi gadaashiis ay waxba kama jiraan ahayn islamarkaana ay ahayd qorshaha dalalka reer galbeedka, taasoo afka loogu riday dadka reer Liibiya dimuqraadiyad iyo weliba in dib loo dhisayo hay-adaha dowladda lana hirgelin doono dowlad adag oo tii Qaddafi ka xoogan. Balse dhinaca kale rabitaanka iyo danaha reer galbeedku taas way ka gadisneed oo waxa uu salka ku hayay in dalka Liibiya la kala jarjaro islamarkaana loo qaybiyo maamul goboleedyo yaryar kadibna la dhaco hantidooda loogana carimiyo New York iyo weliba Brussels. Qof kasta oo si cadaalad ah u hadla wuxuu garowsan karaa in dowladda Liibiya tan iyo markii la riday boqorkii Idris al-Sanusi isbeddelka uu Mucammar Qaddafi sameeyey intii uu talada dalkaasi hayay in Liibiya oo horey u ahaan jirtay mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan qaaradda Afrika uu ka dhigay waddamada hodanka ah ee adduunka. Hadda oo dhowr iyo toban sano laga joogo tan iyo markii Qaddafi laga riday xukunka, waxaa saliidda dalkaas uu caanka ku ahaa loo tahriibiyaa dalalka reer galbeedka. Liibiyana waxay isku beddeshay dal dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba dhinac walba ka fashilmay oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad hubaysan oo haysta hubka badan kuwii la haysan jiray xilligii Mucammar al-Qaddafi uu talada dalkaasi hayay. Waxaana maanta Liibiya ka socda waa tii ugu xumayd ee lagu cabiri karo dalkan, iyadoo Liibiya haatan isu rogtay goob ay ku badan yihiin argagixisada, gacan ku dhigliyaasha dadka ka ganacsada daroogada, dadka wax tahriibiya ee lagu magacaabo magafayaasha, iyo weliba meel ay ka dhacaan jirdil, dhac, kufsi iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo weliba xubnaha bini'aadamka. Waana tan uu Mucammar al-Qaddafi muddo badan ka hor joogay islamarkaana uu ka hayay horarka iyo weliba danaha reer galbeedka. Qaddafi isagoo mar walba caqabad ku ahaa fulinta qorshayaasha reer galbeedka oo ay aaminsan yihiin dalalka reer galbeedku inaan marnaba la aqbalayn jiritaanka dowlad muslim ah oo afrikaan ah oo xoogan oo leh madax bannaani qaran oo xor ah. Waxaana wax lala yaaba ah tusaale ahaan in reer galbeedku ay sheeganayaan inay difaacayaan xuquuqda haweenka islamarkaana ay sii hurinayaan colaadaha iyo dulmiga lagu hayo haweenka Liibiya iyaga oo garab siinaya kooxaha xag jirka ah ee ku xadgudba xuquuqda dumarka. Taas beddelkeedana haweenka Liibiya xilligii Mucammar al-Qaddafi waxay heli jireen xuquuq dheeraad ah iyo weliba ixtiraam weyn iyaga oo xaq u lahaa inay codsadaan shaqooyinka, waxbarashada ciidanka iyo kuwa kale oo badan. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Yurub midkoodna ma garowo aqsan masiirka muwaadinka Liibiyaanka ah ee dhiban ee ay ragaadiyeen dagaalada sokeeya iyo nidaam xumida ka jirta Liibiya, maadaama ay dantooda un ka fikirayeen iyagoo aan dadka reer Liibiya u danaynin. Maamulka hadda ka jira dalka Liibiya ayaa ah mid aad u taag daran, islamarkaana aan xakamayn karin xaaladda amni ee dalka oo dhan, maadaama ay dalka ka jiraan maleeshiyaad badan oo aad u hubaysan oo caloshadu shaqaystayaal ah. Hadda qof kastaa sharciga wuu baal mari karaa isagoo aan wax cabsi ah ka qabin dowladdaas. Saalax Alaqoori oo ah dhakhtar Liibiyaan ah ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi, dadka reer Liibiya waxaa daaliyay fowdo iyo colaado qabaa'il oo sida looga bixi karaa ay adkaan doonto. Alaqoori waxa uu tilmaamay in dad badan oo Liibiyaan ah ay hadda u baroordiiqayaan maalmihii wacnaa ee Mucammar al-Qaddafi sababtoo ah xaaladda argagaxa leh hadda taagan awgeed. Dhinaca kale, Professor Maxamed Al-Khawaash waxa uu eedeymo cad u jeediyey dalalka waaweyn iyo hay-adaha caalamiga ah oo uu ku sheegay inaanay fulin ballanqaadyadii ay sheegeen ee ahaa in Liibiya laga caawinayo sidai u noqon lahayd dal guulaystay oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ka hirgashay, laakiin taa beddelkeeda waxay uga tageen xaalad burbur oo daran. Al-Khawaash waxa uu aaminsan yahay in waxa reer galbeedku ay sameynayaan ay tahay inay soo saaraan hadallo iyo ballanqaad aan hore u socon
حقيقة ده كشر تليبيا نا وحبك قبنا وحين عارين تنو بهن تهيب ويري فرجلين توصح سلو تشوشيه ليك دادنا يا إسلامر كان الله بتباديه موادن كليبيا كا سكستوا تدي بتطلع ليبيا هاتن كتاعن وحيكو قطن تا أفرار مواد أيوه الرئيسه فيلك أمن جا حالة ده جذها يا ذلك تنقبل كي عالم كا يتنو دم بيسيا حالة دا وضن ولا شها إبلشو يدو تنو قطيرنا يمد ده وجو مهمسن marka loo eego xaaladda burbur iyo dildilaac oo ay u dheertahay tan qabiil ay yihiin kuwa ay Liibiya la irdarantahay xilligan dhamaan dadaaladii dib u heshiisiintii qaran ee Liibiya way fashilmeen sanadihii la soo dhaafay tusaale ahaan shirweynihii dib u heshiisiinta qaranka ee hore loo qabtay wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jirto hadii ay ahaan lahayd mid lagu mideynayo bulshada heerarkeeda kala duwan taasoo dhinacyadii wada xaajoodka u socday uu hareeyay khilaafaad hadii la fiiriyo dhanka amnigana hadal ma laha oo si fool xun ayaa loogu fashilmay xagga amniga iyadoo afduubkii lagu la kacay raisul wasaare al-saaciidin uu cadeyn u ahaa heerka uu marayo amniga oo maalinba maalinta ka sii dambaysa si xumaanayo hadii raisul wasaaruhu san nabad ahayn muxuu dareemi karaa muwaadinka liibiyaanka ah ama ergada ajnabiga ah inta ay joogaan gudaha dhulka Liibiya hadal halis ah oo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Liibiya ayuu ku sheegay in Liibiya ay ku sugan yihiin 16,000 oo qof oo hubsita iskana dhigaya inay yihiin dad wanaag iyo maslaxada ka shaqeynaya waxana qayb weyn oo kamid ah hubkan ay NATO u gacan gelisay kooxahaasi xilligii uu socday kacaankii Qaddafi si ay uga hortagaan isla markaana uga takhalusaan xukunkii Muammar al-Qaddafi arinta saddexaad ee yana aan maaro loo hayn waa xaaladda gudaha dalka Liibiya ka jirta sida qabyaalada iyo qaabka aadka u cakiran ee dadka reer Liibiya ku beerantay tan iyo intii uu meesha ka baxay taliska Qaddafi qodobka afaraad ee ugu dambeeya waxa uu ku saleysan yahay xaaladda gobolka Liibiya guud ahaan taasoo si weyn u saameysay tan iyo markii ay meesha ka baxday xukuumadii Qaddafi ee burburtay sanadkii 2011 Liibiya hadda ma aha waddan ku firfircoon siyaasadda mana aha dal ka mid ah wadamada carabta ama bariga dhexe iyo Afrika siday ahayd sidaas darteed waxay gabi ahaanba lumisay tixgelintii heer caalami hadaba marka aan dib u eegis ku sameyno xaaladda Liibiya ee ka dambeysay Qaddafi waxa isweydiinaysaa su'aasha ah awey muwaadinka Liibiya ee haystay dawlad dhisan oo hodan ah oo xuquuqdiisa ilaalisa dadka reer Liibiya sehma heleen balanqaadkii reer galbeedka ee ah inay barwaaqo iyo bashbash gaarsiinayaan dalka isla markaana uu dalku noqonayo dal dimuqraadiyad ah mise dadka Liibiyaanka waa la khiyaameeyay oo waxay ku nool yihiin xaalad ba'an iyo abaaro iyo dagaalo sokeeyo oo la mid ah kuwa haatan ka taagan dalalka carabta ama islaamka ee walaalahooda sida Ciraaq, Suuriya iyo Suudaan